بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فما سومالي كمينتي آد بأدين سلام يا دمانتين وولاشين صفية فارح باندي أو ترانسفورميشنال لايف كوج أو ناه NLP practitioner إيسا أو تقانان سايكولوجيست أو جعال داتك إن أي عاوسو أي دير قلسو تاسو مانتا أن ربعنا إدلا قيب سدو وحن جوغا مغالا دا مومباسا سو وحن سوغي لها إن شاء الله إنت سوغ شي فإيدا دا إيقا براتين وان إدين وضا haddu ilaahay idmo in waxaan rabaa inaan saddex qodob idin ku soo tuuro su'aasha meesha aan ku soo qoray ma tahay qof u baahan inuu naftiisa ogaado inuu naftiisa barto ma tahay qof u baahan inuu barto qaabka maskaxdiisa ay u shaqeyso yes taas marar badan ayaan maqashay laakiin saddex qodob oo aad u muhiimsan ayaan kula wadaagayaa ma tahay qof doonaya inuu ku dhaqmo saddexdaas qodob aan kula wadaagi doono waa saddex qodob aad u qiimo badan waa saddex qodob adiga noloshaada tableka wareejin kara waa saddex qodob oo adiga iyo awlaadaada iyo familkaaga bedeli kara waa saddex qodob dadka aad marka dadka la nooshahay anfacaad ka helayaan maasha allah soo dhawaad aad ba u maasin tihiin waxaan joogaa marka hore intaanan tan idiin gelin magaalada waxaan joogaa alxamdulillah kenya mombasa hooyaan la joogaa farxadda iga muuqato waad dareemi kartaan farxad aad iyo aad u qiimo badan waa ogtihiin waalidka inuu yahay qiimaha adduunka ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhahayo maaragtay aniga iyo caabuda waalidkiinana maaragtay xuquuqdooda siiya marka alxamdulillah waan faraxsanahay inta maaragtay waalidiintooda dhimatay ilaah u naxariisto inta waalidiinteeda oo nooshahayna ilaahay subxaana wa tacaala ha u caafiyo inta aan la jooginna ilaahay ha u fududeeyo waddada ay ku arki lahaayeen sababtoo ah waxyar taariikhdiida idinkaga sheekeynaya inta yarta aan waddada ku soo jiray wallaahi subxaanallah wax walba waxaa waaye maskaxda ibni aadanka wixii aad gashatid ayaa helaysaa haddii aad kheyr gashatid kheyr ayaa helaysaa haddaad xumo gashatid xumo ayaa helaysaa marka topiga maanta wuxuu ku saabsan yahay wax yar ah waxa maskaxda aad gashatid in aad helaysid saddexdan qodob aan ka hadlayo marka waddada intaan soo maraayay waxaan ku soo baxay si degdeg siimo ah oo aan tigidka degdeg ku soo goostay waana dareemi kartaan waxaan maskaxdeeda gashtay hamiga aan hadda aan maanta helay oon guriga ku joogo oo xaafadda aan ku joogo hamigaas ayaan sawirtay waana ogtihiin markaa wax sawiratid wanaaga wanaaga ayaa helaysaa ka waran haddaad sawiratid in waddada lagugu qaban doono in wax kugu dhici doonaan oo maskaxdaada aadan abaabuli karin waxaan allah ugu mahadinaa in maskaxdeeda aan xakamayn karo oo aan ka ilaalin karo markay ii leexin rabta meesha la yidhahda shakiga iyo cabsida iyo walwalka waana ogtihiin walwalka cabsida cabsida walwalka ayuu dhaliyaa walwalka wuxuu sii dhaliyaa anxious waa anxietyga meesha ka timaado anxietyga markuu sii bato product of depression waa depression ayuu sii dhaliyaa laakiin waxaan rabaa inaan wax yar anoo tensionkaas sii gelin haddii aad doonaysid inaad saddexdan qodob ku dhaqantid walaal diyaar noqo sababtoo ah waxaa waaye haddii aadan naftaada u noqonin saddexdan qodob aan ku dhaqmin waana aniga saddexda qodob aan naftayda ku dhaqmay waxaan idin siinayo anigoo theoretical ku soo bartay laakiin practical wixii aniga ii anfacay ayaan dadka u wareejiyaa waana qoran kartaan insha allah saddexdan qodob ay aad u muhiim yihiin haddii aad ku dhaqantid qodobka koowaad be authentic noqo qof maaragtay reality ku nool authentic waxaa la yidhahdaa waa labo qof waxa waaye iska dhiga britain waxa uusan ahayn iyo qof noloshiisa sida daacadda ah runta ku dhaqma sida runta haddaad runta naftaada kula dhaqantidna waxyaalo badan ayaa sixi kartaa waxyaalo badan oo gudahaaga kasoo baxayo ayaa waxaa u noqon kartaa marqaati marqaatigaas oo ah only qaadanaya dhanka wanaagsan dhanka xunna iska leexin kara waxaa taas waxay tahay be authentic live with reality waxaa ku noolaataa nolosha runta ah nolosha reality oo ku noolow haddii aad ku noolaatid nolol qarsoon oo aad tahay qof symptomka jirkiisa uu u sheegayo dareemayo oo dib u dhigaayo qof dareemayo inuu u baahan yahay maaragtay naftiisa inuu hormariyo qof dareemayo qaabka noloshiisa ay ku socoto qof dareemayo xanaaqa meeshuu uga yimaado oo aana iska celinaynin taasna waana iska celisid qodobka labaad negotiate sphiria negotiate la xaaltan with yourself naftaada la xaaltan ha la xaaltamin sidee wax u dhaceen dadka maaragtay qof intaa soo horfariisatid sidee wax u dhaceen maxaysaan u yihiin ha la xaaltamin waxaa la xaaltantaa naftaada la xaaltan naftaada accept ku dheh wixii ay ka qaldan tahay ku accept wixii maaragtay nad wixii ku qaldan tahay wixiisan ku wanaagsanayn aysan kor u qaadi karin sababtoo ah qof ibni aadan adduunka ilaahay ma jiro saxsan been ha isu sheegin waxaan maaragtay internetkan accesskan aad sameynaysid niyadaada haku waqti ha isaga qaadin meelo adiga aanu ku fiicnayn negotiate with yourself again waa hadal maaragtay aad iyo aad u muhiim ah naftaada la xaaltan waxaa kula xaaltantaa inaad waqti qaadatid oo naftaada aad fiirisid meelaha ay ku liidato aa kor u qaadid wixii aad awoodo aa kor ugu qaadid meeshii aadan kor u qaadi karinna naftaada inaad kor soo saartid meesha strength ay ku leedahay midda saddexaad oo ugu dambeysa be responsible with your own negativity u noqo qof k
كنقض مسؤول نيجاتيف قديه سكسو بحايو ما هن إنا مسؤول كا كلي أكنقطيد دتك بنان كهرت هذا الجوجا إنا ترى نفتي دك مسؤول كنقو نيجاتيف كأفكا كسو بحايو تاس نيجاتيف كأفكا كسو بحايو حكمي ده قريبة تكتي أما حافظ باتكتي أما ميل باتكتي أما ميل عاد وقتي أسلاده هو قاعدة تكتي أفكار كنترول وحكي كنترولشة وحن أفكي كسو بحي أن قف كان وشي جايو ما وح أنا جنا إيه أنفع عايو مس وح قف كان كلنا وفائدة أنا إيه قاعدنا أكتي ذك قاعدنا مية مية I don't have to talk رسولك صلى الله عليه وسلم وأكتيهن this is guys personal development وأكتيهن دينتنا أي كتمادي و وتحديث قده هاي وح ونعكسن خيرك وهذا أما آموز مركو حاسة مثلا نخو قف مسؤول كأه نيجاتيف كأفكي سكسو بحايو هنقوني قف شه كعبة هبل سان أيو أها هبل سان أي أحد سان أي وح دع وحاء وقعتا it's not only وني أحن تاي كلية ما أهل دين تاد وحي كلا أحن تاي إن لش هذا أهور مريكين إن أد كو أبو ريسيد نيجاتيف سيد مسكح هذا أقلني سيد هدو ذي أذية وحنقوني سا إن أد نقطيد قفك ورشدي سو صار لها نيجاتيف كا او ادونتيد انو دبدو او ادونتيد ان ادباتتي ما دا اما اراستي دبك ميشو كا ايمانايو تاس ايو خدبكي او دنباي اي تهي احوب انو اذن انفعي كنا دخما وادا 3 things او ادونك او قيمة بدن متك كواد او يهي بي اوثنتيك نقو قف رياليتي او كنول قف ما اركتير نولشي سرون تقبتا او كنول نولشي ربتا اهدادن كنولان او نفتا ذا كعررتينا او قو قفكو صحي كرمالي قفكو داوين كرمالي قف كو عقلي عرين كرمالي أذيغا سو عقلي عرين كرتيد وحان سو عقلي عرين كرتا وإنا مرك وغوه الرئيسة نفتا هذا الريال أنو قتيد أو درونت the truth self إنا كنو لاتيد هذا دان truth self آ كنو لان وآتري هذي دغورت هذا أوجي إيجا سارن بناك مرك أمو بحان قف كلا نقنايا ميسا سيحي كرتيد منو هر مري كرتيد ميد دلاباد negotiate with yourself نفتا هذا لحالتن نفتا هذا always consultation لسمي نفتا هذا كنو مسؤول هكو بافينين هالشيءين وحيالها حن مركا وحن أركتيد هكسو علين عرب كاجا you know what عرب كاجا ما أركتي واحد تميسا كلوي نو إنا وحن كسو عليسيد وحن مركو دعو don't repeat if you repeat مسكح هذا وحل هذا النيرف سيستم كإلهي سبحانه وتعالى مسكح ذي نكو أبوري ما كلا تقانا وحرمت أي وحرمت كلا أهين وحيجعشا وححماه كلية وحنقونيسا إن أد نيرفها ولقب صدو إن أد only ما رحت واحد نيجاتيف كأسوس صارتين ورشد هذا هذا برتيد إنه واحد وناج سو صارت وناج أي سو صارسة هذا قف قح ولا عبيسيد قف شه لا عبيسيد قف أوقت اللي قاعد نيسيد كنترول أفكاره إيش كده وحي جدها وكجرو إن